aynu ka hadlaynaa sheegayna waxa weeye xisbiyadu mas-uuliyadda ay leeyihiin waxa weeyaan xukuumadda tallaabo kasta ay qaadaysa ilaaliyaan gaarka hayaan oo ummadda u bandhigaan wixii ay ku gafeen iyo wixii ay ka gaabiyeen inay ummadda u bandhigaan waxa xisbiga mucaaradda loogu baahan yahay waxa waxa ummaddu inay wax kala doortaan loogu bandhigayaa waa waxa tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso wixii ummadda ugu jaban inay ummadda magaranaysa ku wargeliyaan ayaa xisbiga mas-uuliyaddiisu tahay arrintaa saldhigga oo run ahaantii ilaa maanta aynaan hayn heshiis cad oo somalilan la saxeexatay dowladda imaaraadka tuhumo badanina ay jiraan sida warqaddaaba ku qoran in soomaaliya lala galay arrinta soomaaliya lala galay inaad muujinayso oo waxaan loo qarinayo ee heshiis loo keeni laayay uu yahay wuxuu waxaan inagaba deen ugu koobnay inayna dhaafsiisan ee waxana inagala hadlaya ay tahay un gacan ku haynta yaree aynu berbere gacanta ku hayno sidiina inooga meel marsan lahaa un weeye laakiin ciddii heshiiska lala galay tuunka ugu weyn uu yahay in soomaaliya lala galay waa taa waa saxaafadda caalamku qoriso ee aan mid ahayn ee laba ahayn ee saddex ahayn afar ahayn waa taa ka warhaysaan in maxaa ku yidhaahdaa xisaab hantidhowrihii guud ee soomaaliya uu ka waramay oo yidhi waxa seexay xukuumaddii meesha ka tagtay ayaa seexday taas dhibaatada ay leedahay innagana markaad xukuumaddeennu inaga dhigayso maamul goboleed yar oo marka xaggii sare laga qaatay heshiiska lagala heshiiyey xaggii sare innagana gacan ku haynta yaruu laynaga laaluushayo horta inta lala dhuumanaya waa intaa haddii aanay taasi jirin xukuumaddu waxa weeye bilay waxaan waday bilaha ay waday dee wax dhan bay keeni lahayd oo ay soo dhammaysatay iyadoo leedahay waa heshiiska qodobadiisu waa kaa hebel iyo hebel baa seexay waxaasaynu xuquuq ku leenahay waxaasaana waajib laynagu leeyahay ayay keeni lahayd markaa taa maadaama aan lahayn tala qaadanaya waxa weeye un taa idee koonfur sheeganaysa in leedahay dadkii horaa seexay ee jaraa'idka iyo warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegayaan in arrinta soomaaliya lala galay ayaa ma garanaysa runtii xaqiiqdu noqonaysa markaa dhibaatooyinka uu leeyahay saldhiggaas iyo maxaan ku idhaahdaa saamaynta taban ee uu ummadda ku yeelan doono ee uu xisbiga wadani kasoo diyaariyey daraasadda ma garanaysaa cilmiyaysan kasoo diyaariyey ayay ahayd in loo la kala ilaaliyo dadka iyo daraasadda la kala ilaaliyo arrintaasoo markaa wasiiru dowle arrimaha guduhu uu warqad ka soo saaray buurinaysa qawaaniinta dalka iyo qaraar hore oo maxkamadeedoo yaallay labadaba lid ku ah ayaa ka warhaysanoo lagaga xidhay xisbiga wadani lagaga xidhay madashii uu ku qaban lahaa kusoo bandhigi lahaa cilmi baarista ta maanta aanu ka dacwoonayna waxa weeye waa cilmi baarista lasoo bandhigi lahaa ee uu iska hortaagtay xukuumaddu iyadoo meel kaga dhacday oo ku gafaysa dastuurkii iyo qawaaniintii doorashada qawaaniintii axsaabta iyo maxaanku idhaahdaa qaraarkii maxkamaddu ay hore uga gaadhay arrinkaa mar dambaanu keennay taa haddii alla yidhaa waxaanu rajaynaynaa in uu ka soo bixi doono qaraar dimuqraadiyadda anfaca qaraar u hiiliya ummadda iyo cadaaladda u hiiliya qaraar meesha ka saara si xunna waan yeelayaa haddana waan qarsanayaa wax walba waan qarsanayaa intayda laga hadlana cid yeeli mayso taa wax buriyay inay ka soo baxda aanu rajaynaynaa insha allahu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.